tababarkan oo ku saabsan ay horumarinta keediyowka miro ku reeda markila hagooye iyo naytoy sri lanka isticmaali lahaayey loorarka asariga oo yeesheen shirkadda Seaside Group iyo Filsan iyo waliba geeka magaalada Baydhowalanka qobaday haana kumada iskaashatooyinka gobolka Bay gaar ahaan haanka nool degmada Baydhow iyo waliba ay ku shalkooyeen beerleyda goof golol qahira haabir wardheer aw sharow barwaaqo wan iyo bogol galaangal tababarkan oo la ka baraday sidii linkeedii lahaayey dalagyada markii la hagooy ee waliba ku qayb galay madaxa shirkadda Seaside Group Filsan qabiire ka helay iniga beero agaasimaha waaxda waraabka wasaaradda beero Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale inkoreynta tababarkii waliba beerleyda in sharahay Dr. Khalid Umar oo ee madaxa shirkadda Seaside Group sidii linka isticmaalay lahaayey dalagyada markii la hagooy horor casri ah si ay ku fogaadaan waliyaabo dhibaatooyinka ka sheena wa dalagyada markii la hagooy iskaashatooyinka beerleyda ee gobolka qaarna waxay ku xiran yihiin iskaashatooyin ku dhawaad ilaa 17 iskaashato waxay ku xiran yihiin ama la shaqeeyaan shirkadda Seaside in kala oo eegana intaas ku dhawna waxay la shaqeeyaan shirkadda Filsan madama laba shirkadood aan nahay waxa aan sameeyneyno iyo ulajeedada aan leenahay iyo dadka loo shaqeynayo waa hal asa shirkada hanna anagaana inaan laba shirkadood in ka soo galna hadana barnaamijka aan wada wadano waa hal nuxurka marka ee barnaamijkeena maanta dhowr arimood oo iskuula jira ku training ama tababar wacyi gelineed oo gaaban oo arabno maadaama xilliga hadda la joogo ay tahay xilligi harvestingka ama ee dalagii beeraha soo go'ayay sida galeeyda digirta masagada looska gabaldayaha sisinta madama xilligeeda la joogo waxaan rabnaa tababar kooban ama wacyi gelin kooban inaan idinka siino taaso ah sida loo isticmaali lahaa jawaanada keedinta casriga ah si loogu badbaado in badan qasaarooyinka beerleyda ku dhaca waxa ugu waaweyn markay dalagga ay beerteen soo goostaan keedintoodii oo ah in badan cayaano tiro badan oo ku dhaxlasha jawaanada marka tababarkeena nuxurkiisu waa ka dhiniga kala aamin oo Cabdullaahi Usmaan oo ee qabiirka Hildheer dhiniga beero ayaa waliba beerleyda sheegtay in iyo sadid waqti oo shal ah beerashada goosadowka ee waqtiga keedka iyo si eedan qotaa tiran beerleyda si in kula dhugno waliyaabogayo beeradan waan iyo goosadeen Seaside iyo Filsan inay maxaa lahaa idinka caawiyaan idinka taageeraan ina barataan ahmiyadda oo leeyahay keedinta si guud waxa dulmaraya markii la joogo beerashada si guud idinka qabiir beera tihiin dhaqan ahaan u barateen dadna waxa waaye si kale tooday u barteen oo buugii qalinay u qaateen si guud markii la joogo oo wax la beeranaayo waxa jirto marxalada kala duwan oo soo marto marxalad walba oo la soo marane waxay keeni kartaa maray qaar inay wax ka dhumaan ama waxay ku badbaadaan saddexa u kala qaybinaya saddex xaaladood ay jirto oo wax lagu dhumiyo waa xilliga wax ku beeran yihiin oo dalaga beeratay xilliga wax goosanaysid iyo marka goosatid kadib ina wax dhumisid saddexdaas xaaladood ay jirto markii la joogo xilliga hore oo beertii ay ku beeran tahay waxa rabtid beero ama masaga beero ama galee beero waxyaabo badan oo waxa jira wax ka dhumin karo ee ugu horeeyaan cayaan iyo cudur in beertii cudur ka galo in cayaan oo maxaa la ku sameeyo wax badan aan ku lumin kartaa waxyaabaha kale wax oo markaas kaaga lumi karo waxaa jiraayo oo jiro carrada aad isticmaalaysay iyo beertaada nafaqada ay leedahay haddii aad nafaqo isticmaashay bacrimiyaash isticmaashay oo yureedii iyo daabkii ama kunshiimada aad isticmaashay iyo haddii kale tood way kala duwan tahay iyo asalka carradaada sidee ahayd beertaada haddii afuug tahay iyo haddii nafaqadeedu yar tahay isku mid maahan waxyaabaha kale oo keena inay wax ka lumaan waxaa waaye waxa dalaga beerato tusaale ahaan roobkii aad filanaysaa heli weyse inta badan webi bay bakool markii la joogo webi ma maro oo maxaa la dhahaa roob inta badan lagu tiirsan yahay roobka hadoona jirin ilihi yaraay warah yaraayo wax laga waraabsanaayo biyihii ay ku yaraadaan waxay keenaysaa in wax soo saarka aad filanaysaa aad gaari weyse xilligaas waa ognaa xilligan hadda la joogo iyo xilliyada hore inkastoo hadda data rasmi aanan wili oo datooyinkeeda maxaa la dhahaa hadda soo baxayaan laakiin waxa la rajaynayaa isku wax soo saar ayna noqon markii taas
laga soo tago xilligi goosashada iidana waxa dhacdo in wax la lumiyo oo dadka beerleyda wax ay ka lumaan haana kumada iskaashitooyinka beerleyda ayaa wali baadareenshaw ku hadlayna sida marwalbe iyo dhir gelihayaan in wala hasaaraan beerleyda xilligi aadan abdullo usmaan madaxweynaha ay la aasaasay iskaashitooyinka sugaad aadan abdullo usmaan hamaran abdurashid ali sharmaar ka hamaran maxamed siyaad bar hamaran waqtigan ruugan iyo kaamamkii xuquuqdii oo jeenal ka weeray injineer abdulfatah aadan oo eegaasimaa waaxda waraabka wasaaradda beero koonfur galbeed iyo waliba beerareyda kala dardaarmay inay ku taxtaraan dalagyada markii hoggaansadaayaan iyo keedka wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursaliin sayidina muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin madaxda shirkadda geel madaxda shirkadaha filsan iyo siisad madaxda iskaashitooyinka gobolka baay gaar ahaan degmadiisa baydhabo dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaa aada ugu faraxsannaha maanta inaan ka soo qayb galno tababarkan ay qabanayaan shirkadaha siisad iyo filsad oo loogu talagalay in iskaashitooyinkii degmada baydhabo gobolka baay lagu baro qaabka keedinta casriga ah qayb ka mid ah oo ah in marka koowaad la baro harvesting qaabkii wanaagsanaa iyo sida saxda ah wax loo goosanayo marka labaadna la baro qaabkii loo keedinayay gaar ahaan loogu keedinayay jawaanada daaweysan oo ah qaab casri ah marka saddexaadna la sii siinayo ama loo qaybinayay jawaanadii qayb ka mid ah sida kuwa hadda ah haysataan intaas waxaa ugu mahadnaqaynaa shirkadihii ka soo shaqeeyey wasaaraddana mar walba kala shaqaynayay in iskaashitooyinkii iyo dadkii saxda ahaa inay helaan abuurkii iyo tababaro iyo keedin iyo midda hadda laga fikirayo oo waqtigeeda la joogo oo ah suuq dhammaystiran oo wixii la soo saara in la geeya marka shalay waxaa wax ku keensanayna qaab oo iska traditionala ama dhaqameed ah oo bakaar in la qoto ah ama si uuna wax loo keensanayo jawaano caadi ah maanta waxaan fursad u helnay inaan helno jawaano 5 sano ilaa 4 sano wax noo keedinayo sideenaba anaga waxyaalaha kambaniyadan ee wasaaradda kala shaqaynayso aynu ku dhiirigelinayso waxaa ka mid ah dadka goboladan jooga south west markaan nahay waxaan wax u abuuri jirnay keliya inaan wax cunno qofku marku wax u soo go'o waxna waa keesanaya bakaaru ku shubanaya waxna suuqo geysanaya goosaaro ka dhiganaya laakiin hadda waxa cusub oo wasaaradda iyo shirkadaha islabadan waxa waaye in wax loo beerto qaab ganacsi ah in ganacsato la noqdo ay dadkii wax u beertaan inay wixii ka ganacsadaan aysan u beeranin in wixii la cuno marka waxa ugu weyn oo hadda maalgelinta yaryar iyo taakuleynta iyo dhiirgelinta loo suubinayo halahaas waa marka shirkadahana say sheegeen anagana ku ognahay waxa waa in wixii qiimo loo yeelo qofka bani'aadanka haddii dhaqaalena ka baxo dhididna uu ku daro wixiis waxay noqonayaan wax qiimo leh qiimahaas marka inaysan noqonin waxaa cunayna keliya ee wixii ay noqdaan wax suuqa la geynaa marka shirkadihiina u mahadnaqaynaa iskaashitooyinkan waxaa ku jiro shaqooyin adag haayo oo hadday tahay kambaniyadii oo investmentiga ama shirkadihii wax gadanayaan wax ka gato iyagana wax soo saaro wixii sii gado qaarkoodna ay wax soo saarkooda waxa waaye waddankiiba uu gaaray anaga inuu ka gudbo stateka uu ka gudbo u gaaro waddanka ibraahim xasan cali ibraahim tolman warbaahinta koonfur galbeed baydhabo